CCTV-ga wadada Makkah al-Mukarrama ee magaaladaasi waana markii labaad oo sanadkan gudihiisa ee baalayaashaasi la bartilmaameedsado iyadoo dabayaaqadii Janaayana ay ahayd markii ugu horeysay oo kaamirooyinkaasi la qarxiyo hadaba maxay tahay sababta loo bartilmaameedsanayo su'aashaasi iyo qaar kale ayaan hor dhigay Cabdi Salaam Guuleed oo ka faalooda arrimaha amniga kaamirooyinka waxaan maleynayaa waxa ka horeeyay laydadka ama iftiinka cadceedda ku shaqeeya oo jidadka xamar lagu xiray oo la rabay inaysan magaaladii noqon meel mugdis ka noqoto iftiin la abuurayo ee nolol islaah lagu soo celiyo magaalada ayay markii hore qaraxyo la beegsadeen sanadihii soo dhaafay oo muddo socotay oo dadkii markii dambe loo baxshay nalalka shahiidaya hadda dane kaamirooyin la keenay oo runtii islaayay security-ga oo wax looga qabanayay taasna haddana iyagana waxay u arkeen qatar marka nalalka qatar ay u arkaan sababta waxay doonayaan nimankaanu in nolol soo noqoto oo dadku isdhex maraan oo jidadkii furmaan oo maqaayadihii lagu daahway diidan yihiin in la arko oo de marka loo jeedo qofka marka wax sameynaya ama marka uu cararay ama uu qof dilayaan aad iyo iyadana way dhibsanayaan cidda aad ula jeedaya waaye marka cidda aad ula jeedo waa al-shabaab weeyaan al-shabaab ayaga sheega jiray ma qarsan jirin ayaga jidadka ayaga qarxi jiray nalalkan korontada ku shaqeeya eleyska ku shaqeeya haddana kaamirooyinka waa qayb kaloo ayadeena waxay diidayaan wax kasta oo muuqaal ah oo sheegin kara baabuurkan meesha markii la dhigo qofka ka lugeeya qofka u ahay ama baabuurkan markii la soo wada meesha uu soo maray ama de wax kasta security ama keeni kara amniga iyo kala dambeyn iyo nolol ee horta nimanka kula darsan yihiin kaamirooyinkan amniga loogu talagalay iyo nalkan lagu qurxiyo magaalada ee wadooyinka ku xiran meelaha qaar ay ku yaalaan amniga aad ayaa loo adkeeyaa oo waxaa xitaa ka agdhow xarumo boolis marka sidee sahal u noqotay in mar walba dhibaato loo geysto waxaan ka soo qaadaynaa dadka waxa xiray oo kaamirooyinka sameeyay waa dawladda cidda burburinaysana waa un cid opposite ku oo ka soo horjeeda shabaab inta badan lagu ogyahay inay waxyaabaas ku shaqeystaan marka la burburiyana waxay ku tusay in dayac jira de kaamirada meesha la isaga xiray nalka meesha la isaga xiray xarun dawladda ha u dhawaado ama ha ku dhaganaado laakiin waxay ku tusay in fursad loo helay in la burburiyo waxayna ahayd runtii in la ilaaliyo oo kaamarad kale oo ilaalisaa jirto oo kaamarad qarsoon u taala hataa oon de loo jeedino midan weyn la beegsan karo inay mid kale oo qarsoon ama aan la arkaynin oo qofka uusan fahamsanayn ee meesha ku taallo si hadhow loo ogaado ciddii waxaan ka dambaysay la dhowr kaamaradooda hadda ka hor la qarxiyan maleyna nalal sidaas baa la qarxiyey haddana imagekii ama muuqaalkii wax qarxinayay ilaa hadda ma aanu hayno marka in wax laga barto lafteeda way ahayd oo ka dhee kaamarada muuqata la bartilmaameedsaday in kaamarad kaloo yaqin la hoos dhigo loo ogaado cidda waxaan ku shaqeysan waxa laga yaabaa inay dee wixii hataa lafteeda competition ama kambaniyada maaragta wixii kambaniga contractiga la siiyey mid kaloo la dagaashay inuu yahay lakiin intan ku ogna waa un dhallinyarada muhiimad intee leegayay amniga iyo magaalada u leeyihiin nalalkan ku shaqeeya iftiinka cadceedda iyo kaamirooyinkan lagu xiray wadooyinka magaalada in nalalku shaqeeyaan oo de jidadkii nalalku shaqeeyaan oysan nalalkii ka damin magaalada waxaa la dhihi karaa mararka qaarkood askarta way ka ammaan badan yihiin qofka wax hadaya ama wax dilaya ama wax qaribaya ama wax kastoo sameynaya kasoo horjeeda nolosha bulshada iftiinka waa dhibaya ama in loo jeedo waa dhibaysaa ama in la arko waa dhibaysaa marka kaamirooyinka iyo cadceed nalkan iftiinkan ku shaqeynaya cadceedda oo iskaashtay iftiinka cadceedda ku shaqeynaya wuxuu ka kaamayaa jidadkii wax bixinaya kambaniyadan hadda iskale electronic ama korontada iskalu ma ogola inay bixiyaan lacagta ma ogola inay jidadkii cidan lacag laga siinayn inay iska bixiyaan taas marka waxay keentay in leyskii lagu tabarucay ama lagu shaqeeyey oo wax badan soo kordhiyey marka waxaas leeyahay noloshii bay dib u soo celinaysay dabcan xiritaankooda iyo howlgelintooda qarash badan iyo waqti badan ayaa ku baxay waana u muhiim sidaad adiguba ka hadashay magaalada iyo amnigaba marka sidee loo ilaalin karaa ayay kula tahay adduunka meelo badan way ka dhacdaa in meelaha rabshaduhu ka jiraan mashuuladuhu ka jirta in kaamarooyin lagu xiro qasab maahan in argagixiso loogu talagalay laakiin meelo badan waxaa jira kaamarooyinka loogu talagalay iyo nalalka loogu talagalay in dhibaato ka jirta meeshaas darteed lagu ogaado marka waxaa la sameeyaa markii la ogaaday in meeshaan bartilmaameed u tahay ciddii kaamaradan inay duubtay ahayd oo ayagina de kaamaradii ka hortagay ama iftiinkii mid qarsoon baa la geliyaa meel kale oo qaban karta ciddaan waxay tahay waxaa laga yaabaa marka dadka loo malaynaya dadaan ahayn inay noqonayaan markii la ogaado qaabkay u burburinayaan ay maaragtay kaamaradan u aadaan laftooda markii sawiradooda lasoo saaro oo la yidhahdo waan inay ognahay waxbay ka bedeli doonta marka waa in la helo counter ama wax ka hortegaya
إذا واحد بيك سنة يسوى إن لهلو قاب كاسنا ومهيمة ده اللي هيلين ده العقل قصارتي وقت قصارتي نقول إيسا